إلهي بقى محل حال كان سوكا يا كيان يا نجوا وحجرت كي يجورتي دقمة البلم بلة حال كان وحنا نجوا هلاينا وانكو قوانينا عرين لي يرا هذا قر نقص وانكو قوانينا وحنا الله هلاينا ما عملوا كنا جن المدق إلا ملحوينا أسر هي أو ملحوينا قرقر بان الله هلاينا ملحوينا سكر ولا سي هلاينا دقمة البلم بلة ودقمة نبضون dadka ka ku dhaqanaya yihiin dad walaal ah oo hal mar haba yaraatee aan wax isqabada iyo wax burbura midna uusan sameynin weey waxa dhacay halkan deegaanka hadda ayaamahan ka dhacay waxa jiray ciidan laga qoray ciidankaasoo laga qoray meelo badan oo aan ahayn ciidankii maartay ahaa dawladda dhexe ciidan ay maartay iyadu hawsheeda ku socda oo laga qabtay degmada Gureceel oo laga qabtay Calaado oo laga qabtay Gaalkacyo arintaas oo hadda ka hor anagu aan ugu dambeynay inta hawshaas socotayna madaxweynaha iyo wasiir iyo heer kale oo deegaanka ee galmudug ah aysan kana hadlin aysan kana dhawaaqin wax culaysana uusan ku yeelan waxaa hadda aragnay ciidankii sidaas ah markuu soo gaaray degmada Balanbale oo odayaashiisi iyo maamulkiisi ay ka wada shireen iyo ugaaskii ilaa heer ugaas maanta arintaas arin la wada lagu wada socday ay ahayd ciidankii markii tababarkiisii aan u xareynay inay buuq dhacay buuqaas oo aan dareemaynay arrimo siyaasado kale leh inay dabada ka riixayeen markaas dadkaas hadda arrintaas sameeyaysan ka hadleynin deegaamada kale markii ciidanka la mid ah laga qorayay waxaan ku leenahay madaxweyne adaan si gaar ah kuula hadleynaa madaxweynaha anagii baa tahay waxaan naga mudan tahay ammaan adna waxaan kaa mudanahay tixgelin iyo waxaan kaa mudanahay mudankanaga inaad na mariso oo deegaamada aadan naga faquuqin oo aadan ka dhigin deegaan aan kaba tirsanayn stateka sideed inaadan noola dhaqmin waxaan arkaynaa oo aad noogu muuqda dad deegaanka u dhashay oo aad moodo deegaanka inay cadow u yihiin baanu dardareemaynaa hebel iyo hebel la oran mayno qof walba aragtidiisa ay ku tahay wuxuu samaynahayo annagu ciidankaas haddaanu nahay odayaashii dhaqanka iyo haddaan nahay culimaawdiinkii iyo ururkii dhallinyarada iyo hooyooyinka bulshada qaybaheeda kala duwan ilaa heer ugaas ciidanka ugu qaatay wax hadda dhiba oo ka jirana lama arko buuq baa dhacay dhib baa dhici gaaray dad baa dabcay maarta isku dhufad inay sameeyaan waxaan ku guulaysanaa annagiyo maamulkanaguba inaannu xakamayno oo aan gacanta ku dhigno baan ku guulaysanay halkan waxaanu ku qabaanaynaa shir jaraa'id annagoo ah odayaasha guurtida degmada Balanbale iyo waxgarad kaleba waxaanu ujeedadiisu ay tahay sida odaga hore uu sheegay inaan la garnaqsanno maamulkeena galmudug ogeysiino waxgaradka ka soo jeeda degmadan Balanbale dibad iyo dalba arrintaasoo ah ciidanka laga qoray degmada lagana qoray degmooyinka oo dhan kaasoo markii degmooyinka kale ay ka socdeen aan wax dhibaato iyo wax khaaquula iyo wax iska horimaada iyo wax diidma oo galmuduga aysan la kulmin haddeerna aan aragnay in la siyaasadeynahayo oo lagu dabaqahayo doorashadan hadda soo dhow awgeed loo siyaasadeynahayo arintaas waxaanu uga digaynaa madaxweynaha Axmed Kaariye Qoorqoor waxaa ii muuqata oo wasaaradaha ka imaanaysa dhibaatooyin aan loo baahnayn oo lagu hororahayo afkaartanada iyo taladanada iyo deegaankanaga in yacni aanu u tashanno taasna wax suuroobahaya ma aha degmadan Balanbale meel ciidan uga baahi badan ma jirto oo aan ahayn meelaha Al-Shabaabku ay joogaan inta kale annaga ugu baahi badan sababtu waxa weeye ummad badan baa ay deris la tah oo Soomaali ah oo kililka ah oo dhinac walbaba ah yay deris la tah annaga codsanay ciidankan annaga dabagalnay annaga waxgaradka iyo culimaawdiinka iyo kulligana waa isku raacsanahay ciidankaas ammaanka sugaya oo dadka shacabka oo wax kala dhacahayo dilka xaqdarada u dhexmaray ka shaqeynaya annaga diyaar u ah annaga u yeeranay annaga aas aasanay annaga codsanay dhuusa ma reeb adoo xaadir ahaan ku codsan ugaaska naga jooga waana nala ka aqbalay waana ka mahadcelinaynaa haddii nala keen waxaanaan ogolayn oon ka soo horjeednaa
إن السياسة ديو بلن بلة قفنا قعنت وقول مشرتو عد كست نين كستا أو هرجل مدوجة بدور شو مانكرا نين كستا أو مانكرا وحتر كيسة يا غونتيسة يا علم كيسة بان هري عليه بسم الله الرحمن الرحيم نبا وحير بالليري ميد لسي ميد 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 محاودن بيجي كان لسي سلاودن بيجي بيو ورد مامل قبلة ثقل مدوجة مدحوينها مامل قبلة ثقل مدوجة حنو شيءنا إذا كانوا إن مرحان قاطي إن لقري إن يتببر كتيران إذا كان ضدك يشوس كولها الله صوبان لغي وقولها قورتي داها وأقوم يهان كاها وقنا عصتها دك مداها باقاطي وعفرتين تنظر كسو عطا مدح وينها قل مدوب عبد الكاري غورغور يا سياسين ته النجوم تلا النجا هذا النهار بلن بلة نقوم بترجل مدوب رمان ثاد يوم بده حوينا هو يوحنا الله لنا وحن إدين شيء جينا ومرك كوباد ما ده حوينا كل شيء جينا تجمع ده بلن بلة واسيد الله ياشي وجه الله هي يعني جهور ريه وهالله صاحب بيكولات هاي وان كوسو لو وين هذا كهر دار شلا هذا واقع غيب غادرني الله ياشي كغيب غادرنا هي يبانا هين دار شلا هذا كوسو لو وين بلن بلة كوس ديجان كست كوجا هم بليين هاي بانو نهاي وحان ربنا بلم بلة سدي بو ديار كوجي سدي بو كوسو دوين هاي مدا حوين بلم بلة وحان ربنا إن لجدة هي فرق جلنت الشقاق ده إن لجدة هي ربنا عد كولت ما ضينا على إن كأقبلين أدي أنا أن كان نبض جلنا أن ربنا مدا حوين عيد أنك هذا لجاه الله هيو أو بلم بلة لجاه غري عيد ما ديجان كست لجاه غري بيلمديه annaga dantanadu inay ku jirto oo aragnay sidaas aan u qaadan ciidan booliska weeye booliski noloo hor u kamid yahay ugaaskanagii ba aqbalay odayaashanada guurtida aqbalay ganacsadana anagii ba aqbalay maamulkanagii ba aqbalay in la faragaliyo oo siyaasadna lagu boolatiigana ma rabno madaxweyna waxaan ka rabnaa arintaas faragelinta ah oo عد كست وحولتين سو جاريس أو شقاقة اللي يدد بحيل كل واقع قاضي إن أنت هذا الجوش وشيارنا. هل كان هو جورج دقمة بلام بلة وها شقاقة ياش جورت ده جنا ستة دي وحجرت كي إن درجرت كي دقمة بلام بلة وحان السكون نمت هول كشرت دقمة بلام بلة أو يان تان كسر عطي أو أه عطسي أنا نقول دي بندي وأنو دي بندي إن دولة الفدرال كه يو هيدا هنرجع سريعة ciidan halkan laga qoray oo bilaysa oo ciidanka amniga ah ciidankaas oo laga qoray degmooyinka galmudug sida Guraceel Dhuusamareeb Adaado Gaalkacyo waa ciidan bilays oo amniga ka shaqeynaya ee ciidankii saas ahaa waji kala loo yeelay waa la siyaasadeeyay buuq iyo burebeleen baa lagu furay degmada Balanbale ee anaga guurtiya waxaan ka qayb qaadanay in xaaladdaas la xasiliyo dhabteedana la gaaro waxaan shirkan jiraa uga baaqayna madaxweynaha galmudug wasiirka arrimaha gudaha hay'adaha lagu matalo dawliga ah maamulka galmudug een waxaanu leenahay ciidankaas waxa qaatay degmada Balanbale waxa qaatay odayaasha guurtida waxa qaatay een ururada ka jira oo rayidka degmadan waana ciidan amniga sugaya dawladduna waa la socota arrinkaas